Salaamu alayhi wa alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu kula wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada dunida 24 aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida intaba waxaan halkan idin ku soo gudbinaa dhacdooyin kala duwan oo la xiriira falanqeyno iyo wararka ugu waaweyn ee markaasi ka taagan caalamka si gaar ah waxaan muddooyinka u dambeeyayba diirada saarayna xiisadaha kala duwan ee waddanka Itoobiya ka taagan barnaamijkan waxaan si gaar ah ugu soo qaadaynaa arrimaha dhinaca diblomaasiyadda la xiriira iyada oo ay jiraan dadaallo xoogan oo lagu doonayo wadahadallo la xiriira dhinacyada iskaga soo horjeeda dagaalada waddanka Itoobiya iyo in shuruud la'aan loo joojiyo dagaalka socda wadahadal la siiyo ruudlaana loo bilaabo dawladda uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxa ay sheegtay sida ad wararkeen hore ku daawateen in wasiirka labaad ee xukuumadda ah Ra'iisul Wasaare ku xigeenka sidoo kale tan wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen uu sheegay in ay dawladda la soo dhisayo xisbiyada mucaaradka arreen bulshada rayidka iyo guud ahaan shacabka ay ka tala gelin doonaan waxa kale oo soo baxay dawladda Mareykanka oo maalintii daraad ahayd warsaxaafeed wasaaradeeda arrimaha dibadda ka soo saartay afayenka wasaaradaasina warbaahinta si maqal iyo muqaal ah uu la wadaagay madaxweynaha waddanka Faransiiska oo khadka taleefanka kula hadlay ayaan iyadana wararkeen u dambeeyay idinku sheegnay waxaa jira dadaallo kale oo ka horreeyeen hore idinku sheegnay oo la xiriira dawladaha Jarmalka iyo Mareykanka midowga Yurub iyo wadamo kale taba ay wadaan kuwaasi oo la doonayay in xiisadda ka taagan waddanka Itoobiya gabi ahaanba lagu qaboojiyo dhinacyaduna hadda aad moodo inay u soo jeedsadeen arrimahaasi si wax looga qabto madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa markan soo farageliyay xaaladda guud ee waddanka Itoobiya waxa uuna khadka taleefanka fiidnimadii xalayta kula hadlay Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka Itoobiya Recep Tayyip Erdogan ayaa Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali u sheegay inuu diyaar u yahay inuu siiyo taageero nooc kasto ay noqotaba si xal loogu helo dhibaatooyinka kala duwan ee waddanka Itoobiya xilligan ka taagan Tayyip Recep Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ay xaaladda guud ka wada sheekaysteen qoraal la soo dhigay Turkish President amaba barta madaxweynaha ee madaxweynaha waddanka Turkiga uu ku leeyahay baraha bulshada waa Twitter-ka iyo Facebook-ka ayaa lagaga hadlay arrimahan la xiriira dhibaatooyinka iyo culaysyada kala duwan ee dhinacyadan u dhaxeeya iyo sida uu madaxweyne Erdogan diyaar ugu yahay arrimahaasi waxaad moodaa inuu Erdogan ku soo biirayo diblomaasiyiin kala duwan iyo wadamada kale ee caalamka oo dhammaantood aad moodo in ay hadda u soo jeedsadeen sidii guud ahaan xal loogu heli lahaa xaaladda guud iyo xasaradaha ka aloosan waddanka Itoobiya ee colaadihii muddooyinkii u dambeeyay ba taagnaa muddo 8 bilood ah dagaalo kala duwan ayaa ka socda oo bishii 12aad ee sanadkii 2020kii ka bilowday gudaha waddanka Itoobiya kadib bilow ay dagaalku gudaha deegaanada Tigrayga ka socdeen Tigrayna laga saaray meelo badan oo deegaanadooda ka mid ah ayaa bishii July ee aan ka soo gudubnay waxaa dhacday in waa bishii June in dawladda federaalka Itoobiya ay ka soo baxdo qaar badan oo ka mid ah deegaanada Tigrayga halkaasna ay kaleeftay in xoogii TPLF ay dib u soo laba kacleeyaan dagaal culusna ay la galaan ciidamadii deegaanka amxaarada oo markii hore ahaa nimankii dagaalka qaybta ka ahaa iyo waliba sidoo kaleeto kuwa militariga ee waddanka Itoobiya taayna ka adkaadaan dhinacyadii ilaa loo baahdo ciidamada deegaanada kala duwan ee waddanka Itoobiya oo iyaguna hadda ka qayb qaadanaya dadaallo xoogan shucuubta kala duwan ee waddanka Itoobiya ay ilaa iyo hadda wadaan madaxweyne Recep Tayyip Erdogan mas-uuliyiintaasi ku horreysay ayuu ku soo biiraya dadka arrimaha siyaasadda ee dhindheeya ayaa waxa ay leeyihiin hadii ay ku deyn lahaayeen Erdogan wax badan ayuu xaaladda Itoobiya ka qaban lahaa adiga ma kula tahay in wax isbedela ee ka sameyn laha laakiin muddo ay saaxiibo ahaayeen oo xiriir wanaagsan ayaa wadamadaasi markii horeba ka dhaxayay haddana waxa uu Ra'iisul Wasaaruhu sheegay ama madaxweynaha waddanka Turkiga uu Ra'iisul Wasaaraha u sheegay inuu diyaar u yahay xalinta xasaradaha ka aloosan waddankiisa guud ahaantood waxa uu sheegay oo kaleeto taageero nooc kasta ay noqotaba in uu u fidin doono waxaana ka horreeyay madaxdaasi aan hore idinku soo xusnay oo dawladda Mareykanka ka mid tahay dawladda Jarmalku ka mid tahay midowga Yurub ka mid yahay midowga Afrika ka mid yahay waxa kaleeto
oo isaguna khadka taleefanka kula soo hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka aan ilaahay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo isaguna ra'iisul wasaaraha ay ka wada hadleen xaaladda guud una sheegay in khilaaf la'aan si waxan loogu dhameeyo xabadana la joojiyo miiska wada hadalkan la isugu yimaado arrimahaasi ma ahayn kuwa hadda bilowday waxay ahaayeen dadaalo muddo socday oo diblomaasiyadeed dhinacyada ayayna la kulmayeen diblomaasiyinta kala duwan ee waddanka Ethiopia ee ka soo jeeda wasaaradda arrimaha dibadda iyo waliba sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo siyaabo kala duwan oo qarsoodi ay madaxda qaarkood ugu yimaadeen gudaha waddankiisa sidoo kale tana isaga khadka taleefanka lagula soo hadlay ayaa arrimahani ahaayeen waxaana hadda socda san hore idinku sheegnayba dadaal aad u xoog badan oo diblomaasiyadeed oo dhinacyadan la doonayo in la isaga horkeeno laguna joojiyo xiisadda colaadeed ee halkaasii ka taagan lana soo afjara gabi ahaanba arrimahaasi iyaga si xal loogu helo xasaradahan muddada ka aloosnaa waddanka Ethiopia xaalkiina ka dhigay mid huban jila'aan aha oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin halka ay ku dambayn doonto xaaladda waddanka Ethiopia jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa iyaduna dhinacyada qayb ka ah inkasta oo arrimaha gargaarka dhibaatooyin badani ay ka haystaan marka la fiiriyo in maalmihii la soo dhaafay macluul badan la sheegay hay'adda WFP-na ay sheegtay inuu gabi ahaanba ka dhamaaday saadkii iyo kaydkii u yaalay deegaanada Tigreega ee dadka shacabka raashin ahaan loo siinay baabuurti ayaa inta badan waxay ku xayiran yihiin caasimada Canfarta ee Samara iyo magaalooyin kale oo waxana la joojiyay gabi ahaanba isu socodyada kala duwan waxa ayna tani micnaheedu tahay in dhinacyada kala duwan ay isugu yimaadeen amaba ay tahay arrimo la xiriira in dhinacyadu ay dhammaantood sidii loo baahnaa u taageerin in gargaarku uu gaaro halkaasi wadooyinka ayay caqabado kala kulantay WFP hay'adda cunnada adduunka taasina waxa ay keentay in la joojiyo waxa kaleeto oo diyaaradaha u dhawaan dawladdu fasaxday qasab laga dhigay in garoonka Addis Ababa ee Bole International Airport ay soo maraan dhammaantood si loo hubiyo waxyaabaha ay wadaan deegaanada Tigreegana aysan iska tegi karin iyagoo wadamo kale ka soo duulay taasi culays badan ayay keentay ilaa iyo haddana waa mid ka mid ah caqabadaha taagan ayaa la leeyahay laakiin Abiy Ahmed ayaan marnaba ogolaan doonin in ay si toos ah hay'aduhu halkaas isooga tagaan iyadoo jirto tuhun ah in hay'adaha qarmada midoobay laftooda la soo marsiinayo gargaar kala duwan oo saanad ciidan iyo mid dhaqaaleba iyo militariba ay jiraan sida ay dawladda Ethiopia ka baqayso maadaama uu ku jiro hay'adda qaramada midoobay ka dhex shaqeynayo mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreeyay xoogatii beela wasiirra ka soo noqday waddanka Ethiopia marar kala duwan waa ninka la yiraahdo hay'adda caafimaadka madaxda ka ee WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus oo lagu eedeeyay marar kala duwan inuu arrimahan qayb ka yahay taasi waxa ay keentay in madaxii isku duwidii gargaarka bini'aadamnimada ee hay'adda WFP ee deegaanadaasi u qaabilsana amaba Ethiopia in waddanka laga masaafuriyo waxaana la sheegay in sawirkan idin muuqda markii ay dawladda federaalka ee Ethiopia aragtay kadib ay yaqiinsatay inuu ninkani taageero nimankan uu muujinayo waa isaga iyo Getachew Reda afayeenka xogaga GBLF oo ku hadlaya taleefanka dhinaca satellite-ka ee ay isticmaalaan ciidamada iyo dawladuhu kaasi oo uu ag taagan yahay laakiin waxa uu beeniyay in laga masaafriyo waddanka Ethiopia waxa uu sheegay inuu isagu si iskiis ah halkaas uga baxay warar iyo xogo kala duwan oo la helayo ayaa sheegay in dawladda federaalka Ethiopia ninkaasi ay masaafurisay ayna ka dirtay gudaha waddankeeda maadaama oo khaladkaasi uu sameeyay kala shakiga hay'adaha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ee gargaarka bini'aadamnimo bixinaya iyo dawladda federaalka muddo ayay socdeen hadda wararka qaarkood ayaa sheegaya in TPLF lafteedu ay ka shakisan tahay oo ay leedahay waxba nooma qabanaysaan lugooyo ayaad meesha ku haysaan laakiin dadaalada diblomaasiyadeed ee hadda socda ayaa dhammaantood la aaminsan yahay inay soo afmeeri karaan xaaladaha iyo xasaradaha ka taagan gudaha waddanka Ethiopia ee xaaladii ku xumaysay shacabkii iyo bulshadii Ethiopianka ahayd oo markii horeba baahiyo iyo macluulo kala duwan daris la ahaa maadaama waddanku uu ka mid yahay waddamada u dhaqaalahoodu soo korayo oo muddooyinka u dambeeyay weliba la ammaanayo dhinaca dhaqaalaha mid ka mid a meelaha dhaqaalaha ugu badan ka dhalin lahaayeen oo korontada iyo weliba biyo xireenka weyn oo koronto
dibadda loo dhoofiyo xitaa wadamada deriska la siiyay laga dhalin lahaa ayay wararku sida la wada socotaan ay yihiin kuwo khilaafaad u hareeyay oo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan u gabagaboobin. Dhammaan wararkaasi iyo kuwo kale taba halkan si aad ula socoto nagu soo biiro gambareelka furo waxaad nagala socotaan Dunia 24. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.